talooyin ku habboon inuu daraaseeyo ruux kasta oo doonayo inuu siyaasadda ku soo biro michal grant ayaa talooyinkan siiyey nin dhallinyaro ah oo waayo aragnimo bidayay ayaa go'aansaday in inta aanu howlaha siyaasadda lugaha la gelin uu talo iyo tusmayn wahayeelnimo weyddiisto siyaasigan rugcadaaga ah ee michal grant waxaana soo koobaya nxurkii taladii uu bixiyey oo ninkan dhallinyarada ah uu siiyey waxaana uu ku bilaabay sidan inta aadan siyaasadda gelin waa inaad jawaab u hesho sababta aad u doonayso in aad siyaasi noqoto ha ku kadsoomin beenta ay dadka qaarkood ku andacoodaan ee ah inay doonayaan in dalka la wanaajiyo in dadka wax loo qabto siyaasadda ugal himilo fog haddii ay doonto ha noqoto mid mararka qaarkood lagu qoslo ama lala yaabo waase in aanay noqon uun taas caadada noqotay ee aan soo xusay siyaasadda ha u soo gelin inaad maal ka hesho waxayse ku fiican tahay marka hore inaad maalqabeen tahay ama aad iska ladan tahay waa mid aad kuu anfici doonta kaa difaaci doonto khiyaanooyin iyo inaad ceebo ku dhacdo siyaasadda ha gelin haddii aadan u bislayn loolanka iyo dagaalka siyaasiga ah dhaliisha iyo weerarka siyaasadda ee lagu soo qaadayana ha u qaadan in adiga qof ahaantaada loo dalleeyahay balse u arag in keliya booska aad joogto lagaa cidhiirsanayo ama lagugula loolamayo siyaasiga guulaysaa waa kan kala sooci kara qofka mucaaradka ku ah siyaasaddiisa ama loolanka xilka la xidhiira kula jira iyo qofka cadowgooda ah ha noqon daawada ee noqo ciyaaryahan siyaasadda ha ku noqon sida qof shaqaale ah hadba wixii loo diro un qabanaya xaalka guudna dusha ka daawanaya siyaasaddu waxay meheradu tahay dad aan mar keliya ka daalayn dhaleecayntaada iyo dhaliisha fikirkaaga marka ay siyaasadda tahay laba jid oo keliya ayaa kuu furan wax iska dhici ama dhabbada cagta saar ka bax siyaasadda weligaa iska jir in mucaaladkaagu ay sheekadaada iyagu ka sheekeeyaan haddii aadan adigu naftaada u hadli karin ka joog siyaasadda oo shaqo kale iska raadso haddii aadan difaaci karayn noloshaada shakhsiga marka ay dadku ku soo weeraraan waxaa jira nololo kale oo badan oo aada dooran karto ee iska raadso taas ayaan u baahnayn isqaawintaas mutuxan haddii aad doonayso inaad noqoto ruux xaqiiqda ku socda oo u qalma kalsoonida dadka waa inaad naftaada adigu yeelataa hana taa ugu yaraan inteeda badan ama taladeeda gacanta ku haysa john keri markii uu ahaa musharax madaxweyne ee uu la tartamayay gorji buush waxa uu dhibbanno u noqday weerarkii siyaasiga ahaa e la xiriiray taariikhdiisii dagaalka fiyetnaam sababta uu u jabayna waxay ahayd isaga oo iska caabin kari waayey dhaleecayntii ka dhalatay markhaatigii foosha xumaa ee uu golaha koongareska hortiisa ka furay markuu ahaa laba xidigle da' yar oo markaas uu ka soo noqday dagaalkii fiyetnam waxa uu kaga sheekeeyey waxyaabihii dhibta badnaa ee uu ku soo arkay xeradii maycon delta ee lagu hayay maxaabiistii dagaalka keri waxaa lagu haystay hadallo uu ka sheegay dagaalkii fiyetnam oo u muuqday inuu maraykanka ku dhaleecaynayo gelitaankii dagaalkaas iyo sidii uu u maamulayba keri wuxuu awoodi kari waayey inuu sheegto cudurdaar uu xaqu lahaa laakiin may dhicin waxaan ogahay in dadku wax kasta ka cafiyi karaan musharaxiinta laakiin waa haddii ay iyaguna u dagaalamaan xaqa ay u leeyihiin inay jiraan oo ay dadka ka samaystaan cafiskaas siyaasadda layskama dhegaysto la yskumana dhaliilo dood iyo xujo niyad wanaag iyo daacadnimo ku dhisan dadka ku dhaliilaya inta ay wax ka sheegayaan hadalka aad odhanayso waxaa ka badan inta ay dhaliilayaan xaqa aad u leedahay inaad wax sheegto shakhsi nacayb dartii haddii taas shaki kaaga jiro bal waxaad eegtaa liiska labawajiilayaasha danaystayaasha beenaalayaasha iyo dadka shakhsi ahaan liita ee aadan ku arkayn wax lagu aamino haddana dadka codka mutaysta oo la doorto tusaale haddaan u soo qaato nikxon madaxweynihii soddon iy todobaad ee maraykanka oo ahaa ruux ay codbixiyaashu kalsooni buuxda u hayeen iyaga oo haddana si fiican u garanaya qofka runta ah ee uu yahay nikxon waxa uu ahaa nin madmaduu badani ku jiro balse yaqaana dadka sida looga faa'iidaysto munaafaqad badan aan ku soo kooba ee waxa uu ahaa nin codbixiyaasha uun la mid ah waayo markii ay isaga eegeen ayay sida muraayaedda isaga dhex arkeen markaas ayay isaga jeclaadeen hubi in farriintaadu ay sida aad u rabto u gaarayso dadkaaga sababta ugu badan ee dhaliisha keenta ma aha farriinta uu siyaasigu gudbinayo balse waa mar kasta ceebtu waa cidda uu sii marinayo farriintiisa ee dadka u gudbinaysa dadka ku dooda in siyaasaddu jilid tahay waa ay khaldan yihiin gebi ahaanba waayo jilaagu qof shakhsiyad kale ayuu matelayaa laakiin siyaasigu naftiisa ayuu u taagan yahay laakiin jalaaga iyo siyaasigu waxay isaga eg yihiin waa in labadooduba ay masrax la wada daawanayo taagan yihiin haddii aad magac iyo xurmo horay ugu heshay guulo aad kaga gaadhay shaqooyin kale oo aad horay u soo qabatay iyo xirfad aad leedahay sida saxaafadda dhakhtarnimo askarnimo ama ganacsiga ha u qaadan inaad ula soo guuri karto siyaasadda oo sidii hore aad guul uga gaari karto siyaasaddu ma aha ma doorsoomo leh go'aammo mar inta la qaato ebed lagu taagnaan karo waa subax kastaya isha ay leedahay ku go'aan qaado siyaasiga guulaystaa waa kan kala yaqaana marka ay tahay inuu ku qanaco jabka rootiga ah iyo marka ay tahay inuu ku adkaysto muufada warshadda oo dhan la wada siiyo waa kan kala garanaya inuu ku dhaganaado aragtidiisa iyo inuu go'aankiisa socodsiiyo iyo marka uu ku qasban yahay inuu dadka dhegaysto cidda uu siyaasiga dimuqraadiyad lagu soo doortay daacadnimada dhabta u hayo si runa ugu abtirsado ma aha xisbiga xitaa ma aha mabaadii'da lagu soo doortay balse waa habraacan musuqmaasaqa lagu kasban karo ee siyaasadda la yidhaahdo sidaas awgeed waa tan taladeeda u dambaysa siyaasaddu ma aha jid qurun ah oo xun oo lagu gaaro ujeeddo la leeyahay un balse waa nolol iskeed marka ay tahay sharaf badan ilaa aad jeclaatana siyaasadda aadan si fiican wax uga qaban karin anigu guul kama aan gaarin laakiin adiga waxaan kuu rajaynayaa inaad guul ka gaarto siyaasadda waxaan in yar idiin sawirayaa taariikhda iyo shakhsiyadda siyaasigan roogcadaaga ah ee talooyinkan bixinaya magiciisu waa maichal grant waxauu dhashay sannaddii unagaalbqoafartan iyotoddobadii وقرأ قويهن سياسي هوري هل أبور يسحف يود دلك كندا وحو هوري وهان شري هو جميع حزب الليبرال بارتي دلك كندا أفرتي سنة ولا حي لا يسدد إلا لا بكون كوبي تبان هو جميع حل نظم عارض كي يقولها برلمانكا سدو كلا وحو شقوين سرك السوق بتيجا مع ذهك كامبريدج أوكسفورد تورنتو يو هافر يونيفرسيتي ميشيل جرانت او دالكا انجريس كا كونو لا انتي ودو حيسي كون سغال إلا إيو اللا سند دي لبادو كون وحا وها سحفي عانا او كهو لغلا تلفشن ندا ييدا عداها وحا كلاو كميداها تفف ترياشي ورغيز كا بسير سند كي لبا يلح ايام ميشل جرانت لو دورتي حلبان كاتر سن غلاها بارلمان كاي دالكا كندا كاس ايو اوتر تمي حزب بارتي اسلا سند كاس ايو اوتر تمي حزب بارتي لكن شجادا سوالوغات كاذي انكا صو ماركي دمبي لا تاينو نقدا قدوم يكو حيان كا حزبغا سنة دي لباكوني سيدة دي مركي لغاري حيليغي دورشادا ايا قدومية حزبغا استيفان ديون سي او دورشادا رايز الوزاراها اوغا قايب غالو او حيلكي قدوم يهي حزبغا لايبرا البارتي اسكا عسيلي تاسو ميشل غرانت فرصادو وسيسي انو نقدا قدومية يهي كوبالغار waxaana uu xilkaasi sii hayey ilaa sannaddii laba kun iyo sagaalkii dharbaaxadii ugu xumayd ee machel granti ka soo gaarta siyaasadda waxay ahayd fashilaaddii ka soo gaartay xisbigiisa ee keentay in golaha baarlamaanka oo uu awood ku lahaan jiray doorashadaasi uu ka noqdo xisbiga saddexaad taasoo lagu tilmaamay inay tahay barta ugu madow ee taariikhdiisa siyaasadda ka muuqata ilaa maanta maadaama oo loo tirinayay inuu qayb ka yahay fashilaaddii soo gaartay xisbigiisa ee keentay in si aan caadi ahayn looga tira bato kuraasta golaha baarlamaanka ugu dambayntii shanylabaatankii bishii shanaad ee laba kun koob iyo tobankii ayuu machel garanti iska casilay xilkii guddoomiyaha xisbiga markii guuldarooyinkaasi siyaasiga ahay dhowr jeer isaga dambeeyeen machel grant waxauu isaga baxay gebi ahaanba siyaasadda wuxuu u leexday dhinaca waxbarashada wuxuu baro ka noqday jaamacadda toronto waa cabdirasaaq jubo oo idin leh intaan dib u kulmayno sidaas iyo nabad gelyo